وفتي سوكوشرا مسؤولين كتر سنكرا مدى مدوبي يوليبا ورغوبالات كيجد ايا مانتا وحي كولن غوني غوني مجالات هرجي ساكولا قاتين مسؤولين توغوس الرئيس حسبي هذا معارض كصومالي لان يعودي وضني كولن كاسي ايا وحي كغوضا هالين لبضا دينابا حالا ديغان كتكرق غوبال كاسول ويسكور فديان الى مكا كالاترسون صومالي لان يبوت لان مركي وكولن كاسي صور لما دي ايا قدوميها حسبي معارض كا انجينير فيصل علي ورابي وحور باهين تلو داغي قضبضا يكوضا هالين وفتي كاسو دقا مدى مدوبي يوليبا ورغوبالات كيجد والله كولن وحوي waa gudi wada socoto ka socota igaad iyo UN ta ka socota waxaad arkaysaana inay yaani qadiyadii Soomaaliland iyo Soomaaliya amba isbeey Soomaaliland ay ka xog weynaatay qadiyada tukra oo ilaaweba wixii kale ee la naga caawin lahaa ama dhaqaale ahaato amba ahaato doorashooyinka waan uga sheekeynay markaa wifti waan uga sheekeynay aradsa oo bilaabantay in provocation ay sameeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya markuu ninka Jamaal ay dhahaa iska yimi dhulka ee sanaagta bari waan u sheegnay in aan dhulkan la yahay Soomaaliya sanaag iyo gobol cayn la yahay markay ku darsadeen la wada degan yahay oo goobada Soomaaliya iyo Soomaaliya gobolka ma jirtay inuu run jirin moojan meel qoray exclusive reer degan yahay ana jirayse isku qasayeen waxaan u sheegnay in Soomaalida dhibaato haysata ay ka imanayso siyaasinta labada gobol beenbi ka soo yibinayaan runtii gudaha ayuu xisqaban waayo beenti waan u sheegnay markay Soomaaliya ka soo jeesteen qaybiyo shan qabiil ka dhigeen oo caalamasiita oo dhuruuc casita ay anaga noo soo jeesteen maamul لكن أنا إلا حد وحنا نبدأ نخش غيرنا أفر تاب بوينتو كنت بوا أقول له هاي إن إذا ما ما كنا قانا هاي لتشوتي حب بدأ إن مقارن سايا دي محابيس تايا محابيس بلغة له سيد دايو إن أحس بيجا معارض كا وضني مركي كلن كاسي أي كسب بحين وحور باهين تلاها الله جميعها أحس بيجاسي مدن حرسي علي حاج حسن وأنا كني سقارن تاسي كهلا يا وحنا هلكن كل كلن وفتي كسعودا يو أنت يو إيجاد أو السعودي arrimaha Soomaaliland especially nabadda iyo sidii loo horumarin lahaa mushkiladaha ka taagan bariga especially meesha la yahdo gaar ahaan tukaraq iyo mushkiladaha ka taagan ee wax lagu qaban kara wax naga weydiiyay xisbi ahaan marka de waxa weeye xisbi ahaan aragtidayada aanu kala midaysanay qaranka ah waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliland tahay dal madax banaan oo leh sharci dadkiisuna ay u codeeyeen madax banaani xuduuduna ay yihiin kuwi ay ka tageen waxa weeyaan gumaysto ka tagay laakiin se wax walba waxaan jecelay nabad lagu gaaro nabad baan doonaynaa dariiq nabad loo maro waxaan laakiin se ka midaysanay dawlad iyo shicib iyo xisbiyaba inaanu aaminsanahay waxa weeyaan xuduudaha iyaga iyo dal qaranimada iyada iyo dalnimada iyada